munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Xaliime Faarax Godan ee kursiga baarlamaanka federaalka dalka ayaa lagu qabtay degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Munaasabadda oo lagu qabtay hotel Maka oo ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Afmadow ayaa waxaa ka soo qayb galay oday dhaqameed, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaashii ka soo qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale ururka dhalinyarada oo la hadlay Jubaland TV ayaa taageero u muujiyay musharax xildhibaan Xaliime Faarax Godane, waxayna sheegeen inay ku garab istaagi doonaan si ay u hesho kursiga ay ugu matali doonto baarlamaanka dalka. Xaflad baan ay waxaa loo dhigay Xaliime Faarax Godane dowladda federaalka, waan siinay, waan ku soo dhaweyn, waan soo dhaweynay horaan loo yaqaanay haddaba barlay Xaliimo ewel wax tarkeeda xag wuxuu badnaa haweenka wax saasa hadda way balaalin doontaa insha allahu tacaala. Waan siinay, waa garab taaganaa, loo reebadowa ognahay halgankeeda, waan la ognahay Afmadow ballaanka iyo haweenka magaalada ku nool. Waxaan gaar ahaan ugu baraarujinayaa isbitaalka qalliinka haweenka markaa lu gurayna $2,000 bay farta naga saartay. Waxqabadkeedii bay ka mid ahayd, wax badan bay qabatay. Waxaan hadda sheeko ku soo koobi karo ma aha, waa gabadhii ugu horreysa ee isu soo taagto kursi federaal ee degmada Afmadow. Aad bay qiimo iyo qaayo weyn noogu leedahay shakhsiyaddeeda iyo dadnimadeedaba. Inagoo garanayno kursigaasi Xaliime Faarax Godane waanu bixinay, waa siinay, Afmadow baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan la dhihi jiray ii sheega aan taageero ballaaran si kal iyo laab ah aan u fidinaynaa xildhibaanadeenna oo expectationkeeda uu dhow yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Xaliime Faarax Godane anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada ahna gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada, aad ayaan u xildhibaanad Xaliime Faarax Godane oo mujaahid xaq ah oo u soo muxuu ahaay durgasho dhulkan in badan ku muxuu ahaay u soo jamadeysay, waxay mudan tahay inay la siiyo muxuu ahaay xildhibaan. Waxa way qofka horta markaad meel u direyso waa inuu xirfad iyo aqoon u leeyahay. Waxay u leedahay aqoon oo waa qof mutacallina. Waxaa kaloo aqoon u leedahay kursiga naftiisa, aqoon bay u leedahay. Waxaan leeyahay ree Afmadow rag iyo dumarba dhalinyaradii, insha allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida uu hadda Xasan yare nooga anfacay deegaankaas bay iyadana nooga anfici doontaa. Waxaan ka rajaynaynaa shaqo abuur xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo xagga dhalinyaradaba inay naga caawiso insha allahu. Maxamed Cabdi Yuusuf, Jubaland TV, Afmadow.